ويرش الصومالي هذا وأنا بحنا جور ولا شيء نجور أو بعنا هاي قراب بعنا هاي الجور سلا ولا عليه لو إن أنا آخر اللي إذا عذاب حتى الجور سن ويسين لا إذا كد عوانا والله بالله تلا إلى إذا كد عوان إلى إذا كد عوان وريا ذي الجور سلا دمر بعنا هاي أروح الحين هاي نقول خير بالله مدك بعدي بشي تضباط لحديدي حيد ايوه يسو دراي ان دقالكي يوهوب يوحلا كلاقب صدي وحاركي وحو يسو شرقي وحاسي توم حقو سو دروان ايقا وحاركي وحي دو يسو دراي وحو قولو محار عاي وحو قولي دواقني مدين خيركي نلقا قاب صدي ima kaaniga wiilkii aan u dhaxay aan haybahan kale fogeen ama ay beeshii si beeshii diisaysay wuxuu kharash ku bixinaya sida aniga inaad arkay baa loo diri lahaa assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh saaxiibayaal soo dhawaada meel kasta oo duuday ka joogtaan ba aad iyo aad baan mahadsanahay fiidiyowgan markoobaad iyo mar labaad ba ilaahay ka sukuu adiga iyo maxdaale saaxiibayaal sida aad wada arkaysaan ba kullay ee dunida maanta la joogo ee wax kasta mar khaatiban ka noqonayna ana waxyaaba aanan weligeen arkin oo aanan maqal aanu arkayna garanaysa marka taamciinaduna waxa ku tusaysaa إن ما تلقوا شو رد أدوين دبا قدون قرابة نهاء نبي يعني محمد صلى الله عليه وسلم قبلها قرابة وقرسن جري ورق قرسنة قرابة نهاء قرسنة نما يهو أنا هستمن آخر إن لما رح يجو هير أي معنى قبله أي ركبة فينا يان سوشل ميديا حقيقي كل مد باجرتها أو عقبضة أي هجرتها رقر دباتة بضان أي هايستة رقر دباتة بضان أي هايستة وحا أي طاي ragu dumarka way keeriyeen dumarka ayaa fara badan sida oogeed waxay kalifaysaa inay dumarku noqdaan boorin ama maartay dumarku inay noqdaan dumar badan oo maartay Soomaaliyeed in ay rag la'aan ku dhacdo ragii ayaa yaraaday sababtuna waxa ay tahay koow ragga ayagoo dumarka ka yara ayaa hadana waxa dhacday dumarkii ma ay ogola in 2 ilaa 3 ilaa 4 deynteen sida ay banaysay in la isla guursado ma ogola labo in ragii macnaheedu sidaad ogtiin ba sabankan maanta la joogo kharash la'aan lacag la'aan shaqo la'aan dhibaatooyin badan ayaa iska jira oo challenge ah oo caqabad ragga ku noqonaysa in ay dumar guursadaan ama dhalinyaro badan oo waxaad arkaysaa jooga waqtiga ay guursan lahaayeen ama maarayta day guur diyaar u ah laakiin aan awoodin dumarkii sidoo kale waxay ku leeyihiin lacag badan bay doonayaan in laga bixiyo ayagii nafsadooda lacag badan bay doonayaan inay ku bixiyaan sidoo kale waxyaabaha samankii hore jahiliya ahaan looga soo tago dimaanta adduun casri ah ee maraynna dadkii maanta magaalada wada degan yahay waxba lama awoodo in de free la isku guursado bay ahayd sidaa ogeyd ma ay ogolaato markeenno in la isla guursado sidoo kale in lacag badan laga bixiyo waxa kale oo dhibaato kale oo jirta ayaa waxa ay tahay ragga caqabado badan oo waxa ka mid ah caqabadaas maalin walba rag way dhimanayaan maalin walba raggeenu dagaal bay ku jiraan waa la dhimanayaa maalin kasta intaas oo kun oo wiil ba maalin kasta dhimanaysa taasna waxay kalifaysaa in ay dumar badan rag la'aan ku dhacdo waxaan ka yaabay hadda mar dhow wadamo waxa jira moqtahay rag maartay gabdhahoodu ay heeran noqdaan oo maartay rag baafin iyo rag maartay raadis gabdho badan oo wadamada qaar waxa jira sidaas maartay wadamo kale waxa jira si ay rag u soo helaan ama nin ay u soo helaan sidaa ugu yid waxaan ka yaabay inay macnaha gabdhahan uma ay sidaa ku dhacdo oo ay maartay de rag la'aane ay maartay ay heeran ba noqdaan oo wadamo kale u haajiraan hadda way ba dhacday ba oo hadda way jirtaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxa jira hadda rag badan oo ajnabi ay qabaan sidoo kale waxaad arkaysaa wiilal Soomaaliyeed oo gabdhaha ajnabi qaba laakiin ragga iyo dumarka marka la soo fiiriyo xaqiiqda waxaan dhikarnaa dumarka ayaa ka badan dumarka waxaad arkaysaa qaar ay carab u qabaan hadda cadaanka kale maartay kor cad san cadaalaha ay qabaan bad arkaysaa sababta keenaysana waxa ay tahay baahiba u geeyaysa halkaas waxa geeyay waa rag la'aan sidoo kale waxaad arkaysaa dumarka waa ay cabanayaan sagaashanka oo waxay ku leeyihiin macnaha ragga Soomaaliyeed faarax Soomaaliyeed magacba ba nolo bixin ba hadda macnaha faarax Soomaali gabdhaha bixiyo magacaas hadda iyagana kulli raggana kulli waxba iska kaftan ahaan magacba loogu bixiyo iyagana xalima ku sii maxay waad maqleysaa laakiin faarax min jabaasto faarax luga dhuub faarax calooley faarax Soomaali magacyadaasoo dhan waxa bixiyey dumarba bixiyey sidaa ogeed dumarku waxay macnaha caqabad ku yihiin ba ama ay ka soo horjeeday xataa waxa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo ku doodeysa
نن مرته دي مسكين او غبر قبو هيركيسي وخي اسكلا دالا دحاي وخي دونيسا غبر داني ان نينكا كدر قادو او غبر داي كفرتو نينكا غورستو وخي امسان تابي نينكا ناغت قبو انو فيعان يحي نينكا اناغت قبو ان ميلها جوغنا وانا فيعان هادبا كان مركو ميلها من مرهي يكو هاد ميلها من مرهي بنانكا جوغي مدح بنان وخي كل دوناي وخي كل دوين كان هاد ناغ بو لكن كاسو ناغ مقف او كريا تاس كل دوين حقيقه هادبا تا مركان كاسو غدبنا وخي جرتا غبدان كلا ايدانا اداركايسان gabadhan kale ayadana kulli waa reer Soomaaliland Soomaaliland ama Hargeysa waxa lagu qabtaa markasta doodo noocaan oo kala oo dhalinyarada loo qabtaa oo aragtiyada iyo maarta doodaha waxyaabaha la iska horjeedi hadaba aniga doodahaas waan ka soo horjeedaa sidaa gabadhaha doodada in laga qayb galiyo khald baan arkaa way sabtu tahay gabadhu hadii la dhahdo oo raga kale la dood hadhadu ninka gabadhan guursan doona gabadh macnaheedu dooda raga baranaysa ee doonaysa in rag la doodo ee siyaasadda iyo balaayada ku ninka hadhow guursan doona ma wuxu noqonaya in laba nin oo macnaha wada nool bay noqonaya sababtay tahay gabadhani tahay gabadh hadal iyo dood baratay ee nin laba noolaan karto sababtoo dabeecadeeda iyo karakterkeeda ma laha in yaani ninku waxa uu jecel yahay mar walba wuxuu jecel yahay gabadhiisu inay ahaato daacad gabadh wanaagsan oo daacada inay ahaato bujucel yahay sida ogeyd gabadh markasta doodeysa dood la soo taagan hadal la soo taagan siyaasadii sirtii khayaanadii ee xaq dhaqaal hadan noqoto xaq guri hadan noqoto xaq sarir hadan noqoto wax meel kasta tii naag siyaasadaysan in lama noolaan karo sida ogeyd ee kulliyada saameynta kale ee Hargeysa iyo maxaa ku raada ama Soomaaliland iyo Puntland taasna dib u iska aadi oo dadso gabad maarata hadii la guursado wiil reer Soomaaliland oo bulanka guursado de waxa baan hata su'aan karin ba dadki maartay ee odayaashi baan su'aan karin sababtoo ah culad ba dhaxtaala Soomaa ninka hadhow guursan doona ma wuxu noqonaya in laba nin oo macnaha wada nool bay noqonaya sababtoo ah gabadhani tahay gabad hadal iyo dood baratay in nin laba noolaan karto sababtoo dabeecadeeda iyo karakterkeeda ma laha in yaani ninku waxa uu jecel yahay mar walba wuxuu jecel yahay gabadhiisu inay ahaato daacad gabadh wanaagsan oo daacad inay ahaato buu jecel yahay sida ogeyd gabadh markasta doodeysa dood la soo taagan hadal la soo taagan siyaasadii sirtii khayaanadii ee xaq dhaqaal hadan noqoto xaq guri hadan noqoto xaq sarir hadan noqoto wax meel kasta tii naag siyaasadaysan in lama noolaan karo sida ogeyd ee kulliyada saameynta kale ee Hargeysa iyo maxaa ku raada ama Soomaaliland iyo Puntland taasna dib u iska aadi oo dadso gabadh maarata hadii la guursado wiil reer Soomaaliland oo Puntland guursado de waxa baan hata su'aan karin ba dadki maartay ee odayaashi baan su'aan karin sababtoo ah culad ba dhaxtaala Soomaa